asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu daawadaha qiimaha badano halkani waa kabare fri colis waxaan ugu wada jirnaa barashada powerpointiga muuqaalkani maanta waxaan ku falanqayn doonaa egoweyneyna case waxaa loo yaqaan audiyada ama codka markaa isticmaalaysa powerpointiga marka qaar waxaa u baahnaan kartaa inaan cod soo gashato ama cod duubto kale marka maanta waxaan ku sharxi doonaa muuqaalkan si codka u duubi lahayd iyo si codka usoo gashan lahayd powerpointiga runtii powerpoint wuxuu kaa saacidi karaa inaad doonto cod nadiifa hagaajiso qurxiso xisaab garayso sidoo kalena aad codka ku jarjarato haddii aadan aqoon u lahayn appska wax lagu jarjarto kale ama softwareska powerpoint ayaa u isticmaali kartaa cod duubis iyo cod hagaajin iyo jarjar intaba haddaba saaxiibada qiimaha badan markaan doonaya inaan cod duubo ama hagaajiyo waxaan tegayaa inserti ama cod soo gashado marka inserti aan to qaybta mediada ayaa waxaan ka doonanayaa audio maaan ku dhufto wuxuu siinaya laba qaybood qaybta koobaade audio on my pc inaan kombyuterka ka dhex raadiyo iyo inaan markaas cod duubo marka hadda waxaan leeyahay cod hadda uma jiro kombyuterkayga marka waxaan leeyahay youtube halkaa magac u bixi waxaan leeyahay 2022 marka waa kala daraynayaa waxo dhan waxaan leeyahay kaboro markaan kabor ku dhufto waxaan ku dhufanaya meeshan record hadda wuu duubayaa codkii oo sidaas fudo ayuu ku duubayaa haddii aad doonaysa inaad waxaway joojisan wakaas haddii harta inaan daaran haddu wakaas hadda saaxiibada qiimaha badan waxaan duubayaa codkii waxaan leeyahay okay hadda codkii waa kan haddii aan doono inaan dheereeyo codka xaggaan ayaan ka dheereyn kara kana yareyn kara halka igu daa haddii aan doono inaan daaro wakaa hadda waxaan umalaya maqalsa codkii oo soo duuban waxaa imaanaya play back halkan ayaan kasoo bilaabay ka waa midkaas waa playgii kana horeyaan usoo sharaxnay muuqaalka markaas sharaxinay markaad doonayso inaad ku darsato calaamado si aad hadda u galato markaad jarjari lahayd weye halkan adaad doonaysa inaad codka muuqaalkaa codkaaga jarto kilik ayaad siinaysaa labada gees ayaad kasoo yareynaysaa sidii muuqaalkii markii horean kusoo barnay markii muuqaal jarinay okay ayaa leedahay qaabkaas ayaa lagu jarta haddii aada halka aan imaadno kana fade in waa markuu codka soo galay inuu hoos usoo galo markuu baxayana oo u baxo qaab hoos hoosa qaab oo qurux badan qaybtana waa codkii low haddaa ubaahanta medium iyo high iyo mot hadaa qurfato waa codka inaad kiisa balaa saarto qaybtani waa starti marka codka daari sido kale qaab usoo gali haddaa automatically ku dhufanaysid iyo haddaa wen an kilik ku dhufanaysa on iyo an in kilik hadaa intaba ku dhufanaysa ufanso marka midkaa doonta ayaa dooranaysaa qaybtanina waa noise tail haddaa qurfanta ubaahantahay play in background daa ubaahantahayna sa ayaa qurfanaysaa codka waxaa loo yeeday background qurux badan marka haddaan doonaya kale inaa bedel maxaa sameynaya waxaan tegaya format ayaan tegayaa markaan format tago halkan waxaan ka xuranaya change picture kabacdina wuxuu leeyahay icon miyaa ku bedelaysaa mise waxyaabaa raadinaysa marka iphone hadaa ku raadinayo kale hadaa rabo icon qurux inaan ku bedelo kale halkan wuxuu taxay icon aad u fara badan oo kale marka iconkii dakhas ku qorsa iconka u baahan tahay halkaana runtiin waxyaaba fara badan ay u taxaya marka salaan oo kale waxaan doonayaa iyo kale kaasoo kale ayaan dooranayaa insert ayaan leeyahay qaabka ayaa lagu soo bedeliy haddaan doonay picture ayaan ku bedelan karaa faitag halkan igasoo kaas igu soo dooro waan ku bedeli karaa sidana ujeeda hadda qaabka loo soo bedelay qaabkaas ayaa loo soo bedelay markaad cod duubayso kale ama mawduuc ka hadlayso kale mawduuca ka hadlay dartiis ama sawirka ka hadlayso ayaa soo gashan kartaa marka haddaad qulatad aqaab kasoo dhufto kale change picture haddaa reset ubaahanta inaa ka saarto kale qaybtaani waa effectivy haddaa ku dhufato kale midaba kala duwan iyo qaabka kala duwan ayuu siinaya marka waa effectivy inaa ku darsato kale waxaan loo yaqaanaa artistic effects haddaa ubaahantahay halka hoose ayaa kasii dooranaysaa qaybtan kusoo xigtana waa kalarkii oo kalarkii aad doonto ayaad hadaa dakaas kalas ka doorano qaybtan marka hore ayaan soo sharxanay sadana haddaad doonaysa background ka dambe inaad ka dhigarayso ku dhufo kabacdi haddaa ubaahan tahay saxda u saar kaas oo computer kali ayaa lagu soo saaraa control z ayaan leeyahay haddaba qaybtaana waa qaybtii laga qurxin jiray sawirkaaga sawirka hadaa ubaahanta inaad qurxiso kale markana kuma hagaagsana waxaan leeyahay
sawirka wuxuu ku leeyahay xeelad marka wax icon icon qaya fiican. Marka dabcan waxaan raadinayaa iyo kale icon qurux badan oo kale ayaa ka raadinayaa iyo kale icon qurux badan. Marka waqti uu qaadan karaa kasoo kale igu daa insertida sidaan soo weyne format ku laabo asaga hadaa u baahan tahay ayaad midabka iska bedeli kartaa. Midabkiisa waa bedelay graphic ka daad kan effectivity. Marka taas kore u daaxoga waa xeena طبعا ده هدول هسه اطبط دوي سوا صار صار واسع فرنسا مركوانا وري انا شرحنا كان شدا وبانت انا بدي اشوف كله سنوات ميت ماشي مركو هرو كله هذا اي كله بدي اشوف كله بس وطري وطري هرو وين يا كله ده تي اي بدي اشوف كله كواس لما يشي كله هذا هو كله دونا انت هسوي حد يرنا adiga ayaa buuxin doona saxiixa qiimaha badan waxyaaba fara badan ayaa ku siinaya. Marka kufalaad inta haddii linkusii ku duuba codkaaga cod soo gali ku hagaaji qaabka fudud saxiixa qiimaha badan waxaan ku leeyahay u hagaaji.